ku-xigeenka siyaasadda arrimaha dibadda ee xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Victoria Nuland oo uu weheliyey safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Edward Andre ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay ku-xigeenka siyaasadda arrimaha dibadda ee xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Danjira Victoria, waxayna diiradda saareen sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga guud ee labada dowladood ee dhinacyada diblomaasiyadda, iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dowladood iyadoo la ambaqaadayo taageerada gaarka ah ee dowladda Maraykanku ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan midda waqtiga adag ee xaaladda abaartu ay ka jirta Soomaaliya, dowladiska, horumarinta adeega bulshada, iyo xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada oo labada dowladood ay si gaara iskaga kaashanayaan, sida lagu sheegay warka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa kulanku inta uu socday waxa ay sheegteen dowladda Maraykanku ay door weyn ka qaadanayso gurmadka abaaraha iyo sidii loo samatin bixin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee sida daran ay u saameysay abaarta sanadkan ee ku dhifatay guud ahaan dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxayna muujisay sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya in ay si gaar ah u adkeynayaan taageerada saaxiibtinimo iyo xiriirka joogtada ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa dowladda Maraykanka waxa uu kaga mahad celiyey taageerada dhinaca walba leh ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isla markaana ah midda muhiimad weyn iyo ahmiyad gaara u leba sii socoshada iyo ambaqaadida howlaha kala duwan ee horyaala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu si gaara u dul istaagay xaaladda adag ee dalka ka jirta iyo baahida loo qabo in dowladaha caalamku ay xoojiyaan gurmadka abaaraha, maalgashiga ay Soomaaliya u baahan tahay dhinaca shisheeyaha, deyn cafinta oo ka mid ah barnaamij sanadihii lasoo dhaafay ee dowladda federaalku ay ku hawlanayd, iyo sidoo kale in dowladdiisa ay ka go'an tahay NSC isku mid ah oo ku dhisan ixtiraam, iyo sidoo kale wax wada qabsiba in ay u soo dhoweynayaan saaxiibada Maraykanka iyo guud ahaan wadamada dunida ee xiriirka la leh Soomaaliya. Arrin dhacday sibe Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.